waxaa dalka jermalka lagu qabtay xaflada aad u ballaaran oo loogu debaal degayey sanad guuradii 15aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka PUNTLAND waxaana xafladaasi ka soo qayb galay qurbo joogta reer Puntland ee ku kala nool dalalka Holland, Belgium, Switzerland iyo waliba dalkani jermalka. lagu debaal degayno 15 guurada ka soo wareegtay aasaaskii PUNTLAND runtii waa munaasabad mudan farxad gaar ah waayo PUNTLAND maanta way qaan gaartay munaasabad ka duwan munaasabadii hore aynu qaban jirnay caawidan ka hadlo taariikhda PUNTLAND inkastoo aanan taariikhyahan ahayn haddana waxaan jeclahay inaan idin dulmaro taariikhda dheer ee PUNTLAND oo taariikhda PUNTLAND si weyn wax looga qoray qarnigii 15aad iyo qarnigii 16aad xilligaas oo PUNTLAND lagu magacaabi jiray gacankii hodanka ahaa xilligaas PUNTLAND waxay ganacsi dheer la lahayd wadamada Hindiya, China iyo Greeka waxaan u hambaleynayaa dadka ka soo qayb galay xafladan caawa meesha fadhiya waxaan idinku hambaleynayaa si qalbiya oo wanaagsan oo farxad leh noola ciida sanad guuradii 15aad ee gobolka Puntland iyo sanad guuradii 3aad ee Jaliyada dadka reer Puntland ee waddanka Jermalka in ay ku dadaasho sidii looga mir dhalin lahaa dalka Soomaaliya nabad la isugu keen lahaa dhammaantood gacmaha la iswada qabsan lahaa taasna PUNTLAND tan iyo maanta ay heegan u tahay oo diyaar u tahay shacabka reer PUNTLAND nabad ayaa lagu bartay shacabka Soomaaliyeed waxay bareen nabad waa mid ay ka keeneen madaxdooduna waa mid ay shacabkooda ka keeneen galayaasha ka soo qayb galay xafladan aad iyo aad u qiimaha badan waad ku mahadsantihiin waxaan kaloo hambalyo iyo bogoodin u dirayaa madaxweynaha PUNTLAND iyo madaxdiisa. Dabei auch sind viele weitere Menschen in Puntland uns behilflich. Dafür möchten wir auch herzlich bedanken. Denn ohne diese Menschen, die auch für ihr Land was... nasteexayndo sakinhan waxaana intii xafladu socotay halkaasi ka tumayay fanaaniinta nasteexayndo iyo waliba sakihanad oo dadkii halkaasi joogay si weyn u ruuxay Mustaf Harun telefishinka caalamiga Hctv Germany.